gurigan oo goordhoweyd ku gubtay xaafadda cuquba ee magaalada burco oo gabi ahaanba shuf beele ayaa waxaa ku dhintay inan yar oo jirtay 8 bilood waxaana gubay gurigani korontadii gurigaasi ku xidhnayd waxaana gabi ahaanba soo gaadhin demdemis iyo weliba wax gurmada dadkii gacmahooda ku baktiyey gurigaasi ee goobjooga ahaa ayaa ka warbixiyey sidii uu gubtay gurigani guri kaliya noo dhexeeya isla markiiba waan imi markaa guriga oo qiiq ku xidhan yahay waanu geli kari weynay dhibaato badan baa ka dhacday meesha wax dabdamis ah hoonooyin ma jiraan wax dowlad ah hoonooyin ma jiraan xataa xerada madaaficdu nagu dhowcidna ma iman marka de kulli xaafadani aad ugu dayacan tahay xagga leerka kulli waxaan u malaynaynaa anagu ma xaqiijin karno wax gubay laakiin shoor baa ku baxay baa dadka badankiisu leeyihiin gudahana waanu galay markaa adigu ilmaha yar baanu ku xarbiyeynay meesha ku gubtay aakhirkii waanu ka soo saarnay anagu raggii gudaha galay ka soo saaray baan ka mid ahaa marka wallaahi dabkuna aad iyo aad iyo aad buu noogu waxaysan yahay oo aad buu ugu laba qarxayay dabkuna waxa weeye wuu ku dayacan yahay xaafadoo ma laha daryeel ilmihii yaraa weli wuu yaalaa dee xaafadda naga soo horjeeda uu yaalaa gurigan u yaalaa ma garatay marka weli meydkii halkan u yaalaa dee uu gubtay oo dee aad moodod dee dee magaraansa aad iyo aad u hurunshooday marka waxa weeye dee weli wax gurmada hoo noo yimi ma jiraan aanu dowladda ka helay xiriirii dowladda dhamina way nagu wada dhow yihiin dabdab ismaanaan helin dee wax gurmada booyada biyaa noo shubi jirto maan hela anigu runtii waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyey halka aniga xaafadda ka soo baxay waxaa ka soo baxay meesha dab ayaa ka soo baxay inan baa ka soo baxday kadib inantii markay ka soo baxday waxay tidhi ilmo yarba guriga ku jira ilmo yarba guriga ku jira waan u doomaray dabkii baanu geli kari weynay qolka iyo daaqadda iyo albaabka intaba holac baa kaga soo baxay kadibna markii aan geli kari weynay oo aanu ka soo baxnay xaafaddu ma iman wax dabdamisa ma iman wax booyada ma iman wax gurma degdega ma iman wax markaa si degdega u caawiya haddii ay jiraan wax dad markaa qofka badbaadin kari lahaa oo ama ay jiraan booyada ama ay jiraan dabdamis waa ay iman lahaayeen dhibaatadaana dad baa ku gubtay waa guriga afraad ee ku gubtay meesha waxa weeyaan xaafaddu waa xaafad aada u goodoona wadalaaan ayaa haysa booyadihii iyo dabdamiskii meela leela meela noo samaraan ayaa waayey dabayaatana waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dowladda in dowladdu gurba degdeg ahay noo soo fidiso oo wadooyinka noo samayso halkaana dhallaankii ku gubtay oo ka dhacda xaafadda hore guryuhun baa guban jiray laakiin maanta geedi baa dhacday geeridaa dhacdayna amarka ilaahayna waa ku jira dayacna waanu tirsanayna haddii aanu xaafadda nahay waxa weeye guri kasta oo gubta shoor baa guba sida jirta waxaa kaloo dhibaato oona haysata meel dandabis noo soo ma taariikh oo dhan baa naga xidhan waxaa sababay shoor baa ku kacay guriga kadib shoorkii ku kacay kadibna ilmo yar ayaa sariir saarnaa hooyadii dhashay markaa way ka yara maqnayd markay ka yara maqnayd waxay ku maqnayd xaafadaha adeeg ayay doonatay inan ayaa joogtay runtii ay mala ay family isu yihiin mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco